قار كمدا حلبان نقطة السنقلة هذه كان كجبيلي أو أي كمدي هين حلبان نظا مستفى سيد أبكر يعني معبعل أياكل واقع إن أي جبي أهم بكب حين حس بيجي كمية أنت شرقي أنت رايد وشيت كيس روحي هاي مانتا إن المانتا حس بيجي كمية المانتا إن بدلنا سو قرب تاجنا ونلنا سو شقيني المانتا عين هل كان سجع سري دونه سببها سجع سري أنا أي تهاي maamul ki degmada gableeyeen oo la shaqeynay oo bilaabay waxyaabo aan naqancin ama baanan ku faraxsanayn oo haday tahay kala jecleysi la kala jecleysanay golaha dhaxdiidii haday tahay dadkii degmada oo la kala jecleysanayo markaan aragnay dhaliilo badan waxaan go'aansaday maanta ee xisbiga kulmiye waliba aniga oo xisbi ahaan maanta kulmiye aan dhaliilayn u soo jeedinay oo yahay xisbi qaran dibaatan maanta aniga xisbiga uu geysan waa xisbi aan ognahay wax qabadkiisa iyo horumarkiisa ee xisbiga sharci ku amaanayay maanta aniga ma mudnay inaan ay iraado laakiin anigu sababahan isaga casilay ama ba aan xisbiga uga tagaya maanta waa arkay inantu sheegtay tiri chalfis ba ka qaraxday oo maamul xumida degmada ka jirta iyo ninka la jecleysiga dad kala jecleysiga ka jirta maamulka degmada ayna gabilay taas oo maamulkayga ahaan anigu uga tagay oo aan xisbiga madaxda xisbiga aanan uga tagay cid kale xisbiga ka socotana aan ugu tagay laakiin maamulka degmadu xubhayaha iyo maayarka degmada gabiley waxay bilaabeen kala jecleysi dadkay kala jecleysanayaan waxay bilaabeen inay xisbigii la eegay dadka inay u soo jiidaan bulshada isku soo jiidaanay horumar ku hagaan inay ummadii kala daadiyaan waana nu adkaysan waayay in maanta aniga dadkii lagu soo jiidi lahaa la kala daadiyo marka sababahan horta ugu tagayaa waa taas mana aha sababo kale oo dhib karo aniga xisbiga uu geystay laakiin waa sababaha ujeedkaygu waxa weeye inaan uga tagayo maayarkay xog hayaha degmada markaan arkay say u socdaan say u dhaqmayaan markaan arkay de kulley anigu xildhibaan baan ahay beel baan ka soo jeedaa dad dhan baan hogaaminayaa faamil baan leeyahay ehel baan leeyahay dad baa i doortay dad baa aan masabkoogii codkoogii meesha ku fadhiyaa anigoo dadkaa eegaya ixtiraamaya dibna uu eegaya hadhow halkan waxaan noqon doono iyo inaan xisbiga dib loo sii shaqayn doono iyo inaan ka digarugan doonaba anoo dadkaygiiyo ehelkaygiiba ixtiraamaya waxaan dib baan uga tashan doonaa laakiin waxaan sheegayaa maanta inaanu ahayn maamulka degmada gabiley dad lala sii shaqeeyo iyo dad lala joogo toona inaanay ahayn baan maanta halkan ka sheegayaa sidoo kalena xildhibaan cabcul waxa ay intaasi ku dartay iska casishay xilkii guddoomiyaha arrimaha bulshada ee ay ka haysay golahani deegaanka ee magaalada gabiley waxaan qayb waxaan ahaa guddida arrimaha bulshada waxaan jeermaanka ahaa guddida arrimaha bulshada khaasatan guddoomiyaha arrimaha bulshada xubinta ee guddoomiyenimada xilkii aan ka hayay guddida joogtada ah ee golahana maanta waxaan iyadana halkan ka sheegayaa inaan iska casilay oon maanta haddaan shalayaa guddoomiye guddida arrimaha bulshada ee magacyaalka ahaa maanta aanan ahayn xildhibaan mustafa sayid abakor oo isaguna ka faalooday sababaha uu uga baxay xisbi xaakimka ayaa waxa uu yidhi arrimaha ka jiray gabiley ee xildhibaanada ay ka hadashay oo in badan anigu weliba aan ahay qofka ugu dhib badan ee ka howlgalay ixtiraamka iyo qadarinta bulshada inay sinaato gabiley kulley waxaan u malaynaya rag gabiley aqoon baan isku leenahay aada baan uga howlgalay anigu ciddee doonama dadku hadlaan dee waxaa noo soo baxday ixtiraam darro oo aan ilgu ixtiraamin hadday maayarka tahay horta bara saabka ma jecli wax ka sheego waa qof iska aan garanayn shaqada taasi waa aqoon darradiisa laakiin wuxuu noqday qof lagu adeegto danaha la doonaya way ku adeegtaan sida gaar ahaan maayar iyo xogayo maraga furaysa oo macallo badan bay isagu lahay sababtu xilka intaa hayaana waynu iska garanayo maayaradii horu la soo shaqeeyey musuqmaasuqa gemili ugu badnaa ka sameeyey xisbiga kulmiya u dalacsan maantay ilaah baalidi ku dhaashay ree gabiley iyagoo muuqasa horkacaya kuwii waxaa sameeyey way cod doonayaan dadku dama dumduma beri dhoweyd waxaynu aranay nibaan gebiley weligii iman oo la helaa wasiirka madaxtooyada maxamuud xaashileeda oonu beri hore muran maxaa xaashe haystaan maqli jirnay wasiirkii madaxtooyada ninkii kartida badnaa xirsibuu bedelay jaan iskaa xirsiinoo dhagax dhigay dad arabsiya wayna seegtay iyo soomaaliya raggii wax qaban jiray berigii hore maxamuud xaashe cabdi waxaan leeyay inaan leer allaanku ku dhaariya dhagaxaan arabsiya dhigtay ee beentaan laga qaado ilaa wax dhisi meel sidoo maxirsaa ismoodisaa kardigii kartida badna dhagaxan ka qaada rabshaa dhigtay weligaa dhagax dhigtay meel loo dhistay ma jiro
gabagabadiina waxaa halkaasi hadalla kooban kasoo jeediyey xildhibaan cabdicasiis cabdillaahi ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanadii kasoo baxay golaha deegaanka ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxaana uu yidhi waxaan kusoo dhaweynayaa anugulaa iscasilaadoodaasi tareenka tareysanaa oo ay maantay la tareeneen labada xildhibaan waxay ka mid ahaayeen rukunnadii kulmiye laakiin kulmiye waxa uu janjeersamay inuu ku adeegto maamulka degmooyinka maayirada isagoo u xalaaleeyey hantiluusiga isagoo u xalaaleeyey inaan ordhitigelin dowlad hoose isagoo u xalaaleeyey in aan la qaban kalfadhiyadii golaha deegaanka ee lagula xisaabtami lahaa maayirka dowlad hoose wuxuu ku garab taagan yahay inuu musuqmaasuqi baahay wuxuu ku garab taagan yahay inaan waxba laga qabanin haddii awsado cushaano inaan dowladda hoose xafiiskeeda haddii aanu u shaqaynin bulshada waxa uu doorbiday inuu lacagta kambeynka ee degmada wax loogu qaban lahaa loogu horumarin lahaa lagu kambeyn gareeyo وعلم محمد جامع فوقان أرقى حرطة ستار تي في مقالة قبلي.